السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خيارتنا داوانا إساي كلان وعانا وناكسن قودهان ميالكستو دنودة كتوكتان كسو دوالة وروحي نغسو غاري دلك قوده سيد بدي سبا وامن تنوك لياد كداواتان تلفشك إستار تي في حالونتو كل ياهي مغارة ده هرقيسة وركا وحاو ديارا نيغو آفرح ديح ويرر قدبدا وركا ييغا وقودور كارون لو حاكمي دا guud ahaan waxaa loo adkeeyay amniga guud ee caasimadda Hargeysa waxana suuqyada magaalada soo kormeeray tiriska ciidanka booliska ee Soomaaliland xisbiga mucaaradka ee wadani oo barnaamijkiisa la afur wadani ka bilaabay magaalada Berbera ololaha khayriga ee kaalme kuwan oo kaalmo lacag gaarsiiyay 102 qof deegaanka Laangaloole ee gobolka Togdheer oo ay ku dhaqan yihiin dad barakacayaal ayaa wax la gaarsiiyay kaalmo raashina. Dhanka wararka dibaddana waxaa ka mid ah dalal carbeed oo shuruudo badan ku xidhay la heshiinta qadar. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka iyaga oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan iyagoo faahfaahsan.